dagaal xoogan oo u dhaxeeya ciidamada federaalka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanada Shabeellada dhexe. Maxamed Muuse Maxamed ayaa faahfaahinta warkani nooga soo diray magaalada Muqdisho. Dagaalkani u dhaxeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ururka Al-Shabaab ee ka dhacay deegaan ka mid ah gobolka Shabeellaha dhexe ayaa ciidamada dawladda Soomaaliya waxay kula wareegeen deegaan ay ka mid yihiin masaajidka Cali Guduud, Maxamed Siciid iyo Rumugeed oo ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha dhexe kuwa oo muddo sanado ay ka talinayeen Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay dagaalka ku dileen taliyaha qaybta 12ka Abriil General Saney Sareeye Guuto Maxamed Maxamuud Saney, taliyaha qaybta 12ka Abriil oo aan qadka telefoonka kula xiriirnay isagoo ku sugan gobolkaasi Shabeellaha dhexe deegaanka kamida ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ay sii daayeen warbaahinta Muqdisho qaarkood oo sheegayay in uu geeriyooday. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa gobolka Shabeellaha dhexe ka soconayay dagaal u dhaxeeya ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya oo gacan ka helaya AMISOM iyo ururka Al-Shabaab. Dagaaladaasi ayaa ciidamada dawladda ay kula wareegeen deegaano muddo sanado badan ay ku sugnayeen Al-Shabaab. Maxamed Muuse Maxamed, Somali General, Muqdisho.